dib baan u geli doonaa, u falanqayn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaad ila ogaataan oo aad ila aragtaan ninkii la yidhaahdo oday meeshaan aan ku hayo, da'da uu jiro, iyo sida uu u hadlaayo, iyo sida uu isagu isugu markhaati furayo waxa jira ayaan rabaa inaad nila daawadsiiyo. Ninkaas macnaha waxaa soo baxday inuu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo la dagaalsanaa oo uu u maleeyey dalka dhan inuu la dagaalsan yahay. Haddana wuxuu noo sheegaa, aniga dalka lama dagaashani, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajaan la dagaashanaa, dadku hore u socdo. Wuxuu sheegaa waxqabadka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. Okay, muxuu kula dagaalsanaan karaa isagu? Muxuu kula dagaalsanaan karaa? Waxaa idinka rabaa marka bal maskaxdiina intaad tuujisaan inaad ii sheegtaan ninkan madaxweynaha wuxuu kula dagaashanaan karo, inaad ii sheegtaan. Kabacdi anigu jawaabteydan ka dhiibanaya, lama cabsado markaan dhameeyo fiidiyoga. Adiga marka waxaan kaa rabaa barnaamijka inaad sheergarayso ummadda Soomaaliyeed isu keento, ninkan ay dhegaystaan, ay ka jawaab bixiyaan. Ninkan madaxweynaha muxuu ku haystaa? Haddii madaxweynuhu dalka, dadka, ciidanka, diinta uu u roon yahay, isagu muxuu ku haystaa oo uu kula dagaashan yahay? Warkiisana berila dhegeysta, barnaamijka sheergaraya like-tana ku waala. Odayaal ee kala waalan, ee kala maqan, Farmaajo waa la dagaashanahay, haye maxaa kula dagaashan tahay? Xagga ii dhig, dalkuu dhisay, ciidanuu dhisay, hawaduu soo celshay, wax walbuu soo celshay, wax dhaama lama hayo xagga dhigiyadana. Ballabadaa intaad soo qaadta adigu istisaar, shaqsiga Soomaaliga ahow istisaar. Tan maxay caddaynaysaa?